munaasabadan casho sharafta oo heerkeed u sarreeyo ayaa duqa degmada qarro cabdi siciid cismaan waxa uu ku maamusay qaar ka mid ah dhallinyaradii ka shaqaynayay gurmadkii loo fidinayay dadkii ku dhibaatoobay daadadkii xoogga lahaa ee magaalada qardho ku soo rogmaday dhammaadka bishii abriil taasi oo ay ku barakaceen ku dhowaad 8,000 oo qoys sida ay sheegtay wasaaradda qorsheynta puntland duqa degmada qardho cabdi siciid cismaan ayaa uga gol lahaa casho sharaftan inuu ku dhiirigeliyo dhallinyarada qaybta ka ahaa soo ururinta xogta iyo weliba diyaarinteeda taasoo sahashay in gurmad deg deg ah la gaarsiiyo qoysaskii ay dhibaatadu soo wajahday bilowgii horeba waxaa halkan ka hadlay dhallinyarada la maamuusay waxayna ka sheekeeyeen waxyaabihii ay la kulmeen muddada ay shaqada wadeen caqabadihii soo wajahay dowrka ay qaateen iyo taladooda la xiriirta sida looga gaashaaman karo dhicitaanka dhibaato dambe marka laga tago qadarta eebe waa arrin caddaynaysa inaanan dhallinyarada marna laga maarmin oo ay wax walba u dhexaad u yihiin waa arrin tusaale buuxda u ah waxa weeye dhallinyaradu inay tiir adag u tahay xal u raadinta waxa mushaakilka dhaca qayb la xaaladana ay ka qaadan kadho waxay waa arrin kaloo ifafaalo wanaagsan u tahay waxa weeye dhallinyaradu inay waxa weeye aada iyo aada muhiim ugu tahay inay xalliso waxa weeye mushkiladaha soo food saara waxa weeye dadkeeda waxaynoo ahayd annaga dhallinyaro ahaan hal faa'iidaa qabnaa faa'iidadaas wax weeye inaad kala naqaan maanta dadka dabeecadahooda guri baa gelaysaa gurigaas qof kastaa hadal ku dhahay waxuu leeyahy maanta mashruuc baa qoraysaa maanta waxaa nagu soo qaadatay ereyadaasoo dhan annagu dulqaad baa u haynay laanna waxaanu ka shaqaynaynay ayaa waxay ku weyn tahay dhaliishina soo gaarisa haddaanu nahay dhallinyarada qardhood waxaana bogaadiyey nagu dhiirigeliyay barnaamijkan wuxuu ahaa gudoomiye cabdisadeed wuxuuna mudan yahay bogaadin waxaan isaga ka aragnay dadaal aan isaga ka aragnay baa annaguna kula shaqaynay waa ku maadsantahay gudoomiye waxaan filayaa wuxuu yirinkaani abwaan baa u yeeraya sugaan iyo waxaa filaysayn caawa sugaan ma soo diyaarin oo waa ka cudurdaaranayaa laakiin intaas baa oranayaa waa mahadsan tihiin xaaladan ku shaqaynaynay haddii aan sawir yarka ka bixiyo waqtigu horta wuxuu ahaa waqti rabadaan ah sidoo kalena waxay ahayd waqti kaliil ah oo maaratay xaalad roob lagu jiray waxay ahayd sidoo kale waqtigii corona virus ku jiray oo in maaratay la yiri guryaha la joogo intaasu xaaladood baa jirtay shaqaduna shaqo adag bay ahayd oo guriguri loo gelayo marka dhallinyaradaasu shaqo wanaagsan oo maaratay aada u wanaagsan bay qabteen waxa faa'iidada laga faa'iiday iyagu faa'iiday faa'iideen marma wax yarnaan bayaamayo faa'iidada iyaga laga faa'iiday waxay ahayd iyagoo 49 keliya ah in ay 7 days muddo ah ay ku soo aruuriyeen qardho iyo inta ku noolba iyo inta xaafadeed ay yihiin ay dhaqtadeeda soo aruuriyeen ahaayeen dadkii biyuhu 40,000 ay sida tooska u saameeyeen iyo dadkii ay sida dadban u saameeyeen 40,000 ahaa ilaahay fadligii 8,000 waan ku guulaysanay runtii waxay ahaayeen dhallinyaro aada u firfircoon oo la bartay oo haddeer dhallinyaray ahaayeen iyagu tabar kale ma aysan ahayn dadka ugu tabarucaan waxay uga faa'iidaynayeen xoogooda iyo maskaxdooda axmed muuse cali oo ku hadlayay codka dhallinyarada iyo abshir guray oo ah xogayaha guud ee jaamacadda bariga afrika qardho ayaa mahadcelin u diray gudoomiyaha waxa ayna sheegeen in dadaalka ay sameeyeen dhallinyaradu uu ahaa waajib saaran waxaa ilaahay mahadiisa xilmi shaqada lagu jiray inay jiray corona virus oo runtii xaal caafimaad oo aada u daran ee ka jirta deegaanadeena sima qardho waxaa ilaahay mahadiisa 11 qof hal qof oo ka mid ah in laga helay isagana uu ka caafimaaday oo sida ugu dhaqsiyaha badnee oo uga caafimaaday isagana waxaan sii rajaynaynaa inuu khayr iyo barwaaqo ku sii noolaado saameyn aynuna ku reebin ayaan ilaahay subxaanahu watacaala uga baryay shaqo adag waqti adag oo weliba ramadaan ah idinka oo sooman xaafadihii magaalada oo dhan aa soo tirakoobteen sida 8,000 oo qoys oo isugu jira laba qaybood dadkii biyuhu sida tooska u saameeyeen oo khasaaraha u geysteen naf iyo maalba iyo in kalo in la ogaado 4,000 oo dheeraada oo dadka danyarta dabku ka seexsan yahay oo magaalada qardho ku nool waxaan isleeyahay shaqadaas shaqo sahlan maaha cabdi siciid cismaan duqa degmada qardho oo gabagabadii xafladan kelmado kooban ka jeediyey waxa uu dhiirigeliyey dhallinyarada waxa uuna sheegay inay saacado badan shaqeeyeen halkan uga bogaadinayaa runtii dhallinyaradii u istaagtay inay ka qayb qaataan
8 أبريل هبن نمدي أي مقالة روبب كمهيكان كأكتين وبيو كسر ربدين الكاس ويتدنا كلن تين هنتي بدنا أيكو هي لودي أما هن نقطة بخاردي أما هن نقطة بابور أما هن نقطة غريو رنتي عادي عاد بوما سنتي سيلاو منه وحنا جينينا إن مركز صاحبة دوان غنى تينا تن ودتك يسجد وان هتيالي هذا محمد نديف شريور باهنت في دولة قرنو.